madaxweynaha dalka Dr. William Ruto ayaa sheegay in sanduuqa lacagta ee Hustler Fund ay dawladdiisa doonayso in ay dhawaan xariga ka jarto unan ahayn mid korsaar la'aan aha. Madaxweynaha ayaa sheegay in lacagaha deymaha ah ee la bixin doono loogu talagalay in lagu hormariyo ganacsiyada isla markaana dadka qaadanaya deyntaasi ay bixin doonaan lacag dulsaar ah oo aan badnayn. Madaxweynaha oo ka hadlay garoonka Kirijo halkaasi oo lagu qabtay xalfad mahad celin ah ayaa sheegay in sanduuqan uu xariga ka jari doono bisha dambe ee Diseembar. Uu meesha ka saari doono shirkadaha yaryar ee bixiya lacagaha dulsaarka ah ee badan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ballan qaaday in Kenyanka lagu daray diiwaanka madow kadib markii ay bixin waayeen lacagihii ay qaateen laga saari doono diiwaankaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in tillaabo adag la qaadi doono qof kasta oo isku daya in uu ku xadgudbo lacagaha dowladda. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ay dardar gelinayaan sidii howlahaasi loo samayn lahaa isla markaana dadka lacagaha dulsaarka badan ay si dhow ay ula shaqayn doonaan, tallaabo sharci ahna ay ka qaadi doonaan qofkii ay ku qabtaan isagoo lacagahaasi dulsaarkii loogu talagalay aan ahayn isagoo sameynaya lagu qabto.